Ururka dalkaab oo ka mid ah ururada iyagu ka howlgala gobolka Sool ayaa waxay magaalada Lascaanood ku qabteen xaflad ay ku xusayeen sanad guuridii labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Cabdikariin Ololo warbixintan ka soo diray. Munaasabad ballaaran oo ay qabsadeen ururka dalkaab ee xarunta gobolka Sool oo isagu ka tirsan ururweynaha dalkaab ee ka dhisan gobollada Sool iyo Sanaag iyo daafaha dacallada dunida ayaa xalay munaasabad sanad guuradii labaad ku qabsaday magaalada Lascaanood. Ururkani ayaa wuxuu ka shaqeeyaa kobcinta iyo dabagalka iyo waxqabadka deegaanada sida ay wax uga qabtaan ururada iyo hay'adaha ka howlgala. Geesta kale, ururkani ayaa wuxuu dhowaan sameeyey baaritaan dheer oo uu ka sameeyey min Sanaag iyo Sool deegaanada ku yaalla oo uu si gaara ururkani ugu adeego xaaladda waxbarashada iyo caafimaadka. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ururkaasi dhallinyarada iyo waxgaradka in gebi ahaanba deegaanadaasi aysan wax horumar iyo dhalool dhanka caafimaadka aysan ka jirin. Waxayna ugu baaqeen bulshada ka soo jeeda gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag ee ururweynaha dalkaab ku abtirsada in lasoo caawiyo bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dalkaab ee gobolka Sool, waxaana hadalkiisa ka mid ah sida tan: waxaan kaloo ogeysiin sinaan ka bixinayaa wuxuu ururka dalkaab sameeyey ee garabkan Lascaanood sanduuq dhaqaale oo lagu ururiyo qof walba intuu awoodo bishii, si deegaamadaas loogu qabto baahiyaha aasaasiga weliba oo ay u kala mid yihiin hadba sida ay ugu kala horeeyaan. Degmadii caafimaadka liidata sida caafimaadka wax looga qabto, tii waxbarashada ka liidata in waxbarashada wax laga qabto, tii arrimaha diinta ka liidata in sidoo kale deegaanka kale waxaad aragteen uu baaba'ay. Kolay maraan research sameynayna waxaan arkay deegaan ka baxayo gubanayaba. Waxaan filayaa deegaamada kale lagama shido, waa deegaankaasuun buu ahaa. Taana kolay wax sanduuqa yar la sameynayo kolay inta hadeer intiinan joogta iyo inta kale kolay warbixinta ka daawan doontaba, waxaan leeyahay qof walooba gacma furan ugu soo dhowow, hana kaasoo goodo inaad dalkaaga iyo dadkaaga wuxuu qabato. Waayo waxaa la yidhi tiisoo daryeele baatu kale ku dara. Qofka haddaanu isagu sida hooyooyinku sheegayeen ama martisada sheegaysay in haddii aanu isku tashan aan waxba la qaban karin, inaynu isku tashanno in sanduuq la sameeyo, in dhallinyaradu sanduuq samayso, in haweenka iyo dhallinyaradu isku xidhnaadaan, in dalka iyo deegaanka iyo dadka wax loo qabto. Haddii lahaydno markaa ilo waxbarsanno dadka kale waxweynaa marhayada waynoo imaanayna, of course waynoogu imaanay waayo ugu horeysa hadda waxaan jeclahay inaan hambalyo kale iyo laab uga diro anigoo ugu hadlaya afka ardayda wax ka barata qurbaha ama dibadda dalka dibaddiisa wax ka barta, inaan hambalyo uga diro ururka dalkaab oo laga jirsaday sanadkiisi labaad, hadda saddexaad uu bilaabmayo laba sano oo shaqo iyo camal iyo dadaal ah soo qaatay. Waxaan ilaahay uga rajaynayaa inuu inta uga hadhay waxa weeyaan uu ku sii guuleysto, intuu jiro inuu ku guuleysto waxqabad fara badan, horumar badan ku tallaabso, ilaahayna ku guuleeyo hawlaha u yaala iyo waxa u qorshaysan oo dhan. Sanaanta waxaan kaga gudbayaa aad baan faraxsanahay, sucuurtadeena lama koobi karo. Waan ka faraxsanahay sanad guuradii dalkaab inay dalkaab tahay maanta mid laga jirsatay. Waxaan u hambalyeynayaa meel kastay joogto ururka dalkaab, meel kasta uu joogo waan u hambalyeynayaa. Waa sanad guuradii ururweynaha dalkaab laantiisa magaalada Lascaanood, baanu halkan ku dhigaynaa sanad guuradiisii. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta kasoo gashay wafdida, dhammaantiin waan ni hambalyeynayaa. Waxaan ururka isaga laftigiisa ugu baaqayaa kii ku gaara guul, baraare iyo bashbash sanadka sanadkiisa dambe insha allah. Tashisheeyaado inta aynu cabduxeen lagu jiro xuddidaha, imisa dawaafo intay doon yaraaceen dibadaha u dooleen dalabaadkii socodkii, intay dabqa la heleen dika siiyeen, imisa dawaafo intay doon yaraaceen nolo raadiskoodii xabsiyada lagu ridiyo noqday xero loo oodo dar alle barbaarti. Research ballaaran oo nagu sameynay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag labadaba. Researchkaasi waxaa noo soo baxay
إن دجاجة أورخن أبارة أما تارجت السجاي إن أنا إن أنت تشتري تهيمة فربنا أردنا برشلا كوسوف سكرتيرية من الوية ليهم تكسير الوصية من الوية ليهم عفوات من الوية ليهم دجاجة رينا تحسب حساب سيدك دجاجة أيها الجابي ليس يقول هذا عالمي كشدية ليس يقول عن سكرة أنتوا أيها الجابي أنت دجاجة وحن خلص سوى يعني إن أنا أشتري نهاية كريا أو كشدية سيدك دجاجة أو غبته خيابة أريدها بمشدة ما كلقته هل هاي واه كير هاي ذكر لي راهو أو فيبرين فيبرين كونستراكشن في سمين أسا تكسية ده وصلة الحدود يا أربويس أنصار نيجو مقعي وياهي محمود مهدي حاج دعالي أحنا معمولها New Generation College of Los Angeles كان ميد أحدناها أروينها دلكاب دلكاب وكش بيسا نكا وحبرشلا أدبان وضوهم بليني أمر لبادي مفسد حادبا دي أنا نهاي بحث النيو جينيريشن كوليج وحنو ببشوين تهريب دركاب إن كوليج هان وجود دعني لباتن أدي وحبرش رأه وبلاش أو لبري لقطة الصومالية هي حسابته مر لبات يمرسد حاد وحناي هاي هم بليو هير دركاب كل عام وانتم بخير بش يبرواقو كوجارة سنة كسنة عبد الكريم نورل صومالي شانل مقالة الله سبحانه